السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تبوا عنا ونكسن داود يا المسلمين الصوماليين ملك سو جوكتان مركل ووالك وريو الصوماليين قول كوي بري محمد بارود حسين أنت بدن حريقة حطية دي قبرتين أنا كسو هلا بس ما أنتوا حد جوا مقالة جارسة أرين آدي هذا حنو بدن قصورهم تلف يا نادرة أرين آد يا آد إي تابته شخصيا وحلت جوجنا ولكن صوماليات أو دبناء فرحان سلاد محمد أو تدبي لواتن سنة جرة sadex iyo tobanka bishan aan ku jirnay ee sanadan 19aad sanad 2019ka bay qisa adag ku dhacday waa arin rabaani ah waa arin amar Alla ku dhacday waa arin uu ayadii asagii xaaskiisa dhaxmartay oo runtii hadaan cidna lagu eersanaynin balse waa qisa aad iyo aad u xanuun badan qisadan waxay ka dhacday xilada qaxootiga dhagaxlay wuxuu ahaa wiilkan Soomaaliyeed wiil halkaas degan isla markaana xaaskiisa uu arimo masayr iyo waxyaabaha dumarkay dareemi jireen darteed uu habeen ay salid iyo biyo karkaray sidaan ku dhahday 6 saac oo habeenimo isagoo hurda waxyaabaha xanuunka badan waxa weeye magaalada Garissa la keenay inkastoo isbitaalka Garissa uu ku jiro oo dhaqaatiirta iyo halwadanada isbitaalkan ay aad u dadaaleen haddana wuxuu u eegay xanuunkiisa mid aan waxba looga qaban karin halkan isla markaana wuxuu u baahan yahay isbitaal caalami ah ee Nairobi qarash looma hayo dad qaxooti ka yimaaday dad dhibaataysan markii hore badan iska durufaysan buu ahaa ummada Soomaaliyeed meel ka soo joogtaan muxsiniinta kala duwan si Soomaalinimo binaaadnimo islaanimo ku jirto waxa liidan kaga codsanaya isla markaana aan xanuun idin ku soo gudbinay muqaalka inaan walaalkeen isbitaal wax looga qaban karo xanuunkiisa daawo rasmi ah iyo meelo maaragtay ku wanaagsan aan geyno waa runtii aad iyo aad u qiiro badan ku dhawaad 90 km baan u soo maaragtay aan uga soo safray inaan idin la soo wadaago dhibka walaalkan Soomaaliyeed muxsiniinta kala duwan ee wiilasha iyo gabdhaha runtii muqaalkan idin kuma soo bandhigin in aan maaragtay qof ku cambaareyno inaan siyaasad uga hadalno in aan iska comment ka bixino isla markaana aanan macno badan u sii yeelin waa walaalkeen Soomaaliyeed oo dubki dhanka buubay qaarka hore inkastoo qaybaha dambe u fayuu jirkiisa haddana waad aragtaan waxa weeye waa wax aad iyo aad looga danqado waa wax aad iyo waxaanu badan dhinac uma jiifsan karo istaaga sheegin waa runtii waxa aad u xanuun badan in xitaa jirkiisa gaar ahaan gacmaha koreeto meelahi leenka inta laga waayo lugta hadda laga siinaya filimada oo leenka uga xiran yahay waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa maamulka iyo howlwadeenada isbitaalka weyn ee magaalada Garissa oo ogolaaday muuqaalkan inaan muslimiinta u soo bandhigno oo u yeelano dhaqdhaqaaq oo aad uga mahadcelinayna iyaga iyo dad badan oo dr. Gaqaar uu ku jiro oo runtii aad noola shaqeeyay waa arinta aad iyo aad iyo xanuun badan walaalayaal walaalka Soomaaliyeed in ka bixi waa walaal Soomaaliyeed waxyaabaha kala duwan ee la isku caawiyeena kamid tahay markala walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen waxaan si naxariis Soomaalinimo binaaadnimo ku jirsi idin ku codsanayaa maanta maalinta waa maalin runtii aad iyo aad u qiiro badan waa maalin aad u xanuun badan waa muqaal ka duwan muqaaladii waa muqaal ka duwan muqaalada idin soo bandhigi jiray ee dadkii dhibaataysnaa iyo kuwii guryaha u baahnaa iyo kuwii isbitaalada u baahnaa iyo kuwii